waxaan leeyahay xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee dooran walaalayaal qaranimada Soomaaliya u heeliya ila qof gooni qancisan faali garaysan la idin ma soo dooran idinkoo wali fariisan haddii waxa weeye khilaaf bilaawdaan iyo dood hadda markii aad fariisataan la maxaa idin ka sugaya mudane doona kaarkaaga qaada shahaadadaada fariisa kursigaaga dooro gudoonkaaga madaxweynaha Soomaaliya samata bixi karana soo saar qarnimada Soomaaliya ayada lagu soo doortay ayada u heeli kursigaaga fariiso codkaaga dhiibo ka shaqay mustaqbalka iyo horsocodka Soomaaliya haddii intaas diiday aadmiidiya la soo istaagto muran iyo dhacdays wasaaradda cadaaladda social media ee shacabka Soomaaliyeed ba waxay ku aqoonsan doonaan inaad tahay qof horumarka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeeda inaad tahay Soomaaliya waxaa maanta daawo u ah xaaladda adag ee ku jirta ay uga bixi kartaa in madaxweyne la soo doorto madaxweynahaasna uu noqdo madaxweyne ummadda u siman oo Soomaaliya marxaladda adag ee ku jirta ka saari kara balse looma baahna hay'adii koowaad ee dawladnimada ee la dhisay in ayadii muran bilaawdo qilaaf bilaawdo wax loo baahan yahay ma doono kaarkaaga aqoonsiga qaada shahaadadaada fariisa kursigaaga dooro gudoonkaaga madaxweynaha Soomaaliya sanadka bixi karana soo saar wixii intaas ka baxsan shacabka Soomaaliyeed iyo qarnimada Soomaaliya wax dan ugu ma jiraan mudane marka lagu dhaarinayo waxaad ku dhaaranaysaa ogow waxaan ka shaqeynayaa danta dadka dalka iyo diinta danta dalka iyo dadka iyo diintu waxay ku jirtaa inaad u heeliso qarnimada Soomaaliya adoon wili dhaaran marka aad ka cagajiideyso inaad u heeliso hadda taasi waxa ay ka dhigan tahay inaad waxa weeye meesha aad u imaanba inaad danta dalka iyo dadka iyo diinta u heelisay waxa weeye ujeed kale leedahay haddaad miidiya la soo istaagto danta dalka iyo diinta iyo dadku waxaysan ku jirin hadda waxaa lagu aqoonsan doonaa in wax kale u yimid insha Allah ta'ala shacabka Soomaaliyeedna was ka qaban doonaan waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada baarlamaanka 11aad war naga fariista walaalayaal oo naga fariista waxa la idin ka sugaya mustaqbalka Soomaaliya inaad dhistaan la idin ka sugaya idinkoo weli fariisan waxay idinku tahay inaan muran bilaawdaan sharaf dhac waxaa tiin hay'adda kaliya ee sharciga ee waxa weeye dooran maantay war baarlamaanow dowladnimada Soomaaliya ha xumaynina war qaranka Soomaaliyeed waa xanuunsan yahay maantay ciddaa weysu u baahan yahay idinkoo ah waxa weeye hay'addii koowaad ee sharci dejinta ee dhisan walaalayaal cudur ha bilaabinina daawo aan ahayn in waxa weeye dowlad samata bixi karta la soo dhiso Soomaaliya ma laha ciddii wax kale u raadinaysa hadda waxa weeye ayada u taalaa balse wasaaradda cadaaladda social media runtii u sheegaysa shacabka Soomaaliyeed qarnimada Soomaaliya waxa daawo ah in dowladda soo dhiso qof walba muwaadin Soomaaliyeedana ayada laga rabaa inuu taageero ciddii ka soo horjeedana inuu ka soo horjeestaa la doonaya ra'iisul wasaaraha saasiri madaxweynaha saasiri hebel asaasa waxaas ka baxa Soomaaliyeed fulu socodkiina taageera Soomaaliya maxaa daawo ah in dowlad cusub oo samata bixi karta loo dhiso ayada taageera walaalayaal wixii intaa ka sokeeya walaalayaal ka baxa kor uga baxa war muuqaalkan si sheer gareeya oo lay gareeyo si uu gaaro shacab badan daawada hadaan ugu cusubtaan ugu soo biir hadaa horan oo la jagtana oo ku maasantahay daawashada muuqaaladeeda muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ka gaari doono.